بسم الله الرحمن الرحيم. ما كلنتي وناكسن او عن ادري هندت كنا داوانا يوم ملك السؤال جوكتان ناكونا سو دواده ورك يونيفرسال اي حل لغان ودين كاقي مانايا استودي سكويا لمقالة لندن انا قلت الواينا وانا دلس حسينيا قضو بدا ان ورارك يدونكو هايانا وحاكمي دا madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ee wafdigu hogaaminaya ayaa waxay gaareen dalkaasi shiinaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali kheyre oo hogaaminaya golaha wasiirada ayaa maanta olole nadaafadeed waxay ka sameeyeen garoonka kubadda cagta stadium muqdisho ay dhowaani ka bixeen ciidamada amisom ganacsata soomaaliyeed oo goob ganacsi ku lahaa deegaanka suweet ee dalka koonfur afrika ayaa boob lagula kacay ganacsigooda waxaana halkaasi ka dhashay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed guddoomiyaha gobolka sanaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada ceyrgaabo waxay ka hadleen arrimaha nabadgelyada ee gobolkaasi iyagoona amar ku siiyay ciidamada nabadgelyada inay ka hortagaan kuwa doonaya markaasi inay carqaladayaan labada gobolkaasi intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn haatana isagii oo fisana madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ee wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaareen dalkaasi shiinaha cabdicasiis ibraahin okel ayaa warbixintaasi inoo hayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta gaaray magaalada bijiin ee dalka shiinaha waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey xubno sare oo ka tirsan dowladda waddanka china madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxa uu ka qaybgeli doonaa madasha shirka lagaga hadli doono arrimaha ganacsiga qaaradda afrika iyo shiinaha madashaasi oo diiradda lagu saari doono arrimaha ganacsiga madaxweyne farmaajo casuumaad rasmi ah ayuu ka helay dhiggiisa waddanka china waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha waddankaasi shiinaha iyagoona ka wada hadli doona cilaaqaadka labada dal iyo sidii soomaaliya wax soo saarkeeda loogu dhoofin lahaa dalkaasi shiinaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya axmed ciise cawid ayaa ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayo ay maanta ku tageen magaalada bijiin ee waddanka shiinaha socdaalka madaxweynuhu wuxuu isugu jiraa ka qaybgalka madasha dhowrkii sanaba mar la qabto iskaashiga china iyo africa oo sanadkan ay wada shirgudoominayaan dalka china iyo dalka south africa wuxuu kaloo u yimid inuu madaxda china oo uu martiqaad ka helay la kulmo oo uu kala hadlo horumarinta xiriirka walaalnimo iyo soo cusboonaysiinta iyo xoojinta xiriirkii soomaaliya ee china ka dhexeeyey kaasoo aan rajaynayno inuu uu ka hogaamiyo oo gaana gaarsiiyo iskaashi dhaqaale siyaasadeed iyo dhan kasta ee dhex mara soomaaliya iyo china madaxweynuhu arrimahaas ayaa ka mid ah maaragtay ujeedooyinka socdaalkiisa cabdicasiis ibraahin axmed okey t v ga universal magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali kheyre oo hogaaminaya golihiisa wasiirada ayaa maanta olole nadaafadeed waxay ka sameeyeen garoonka kubadda cagta stadium muqdisho ee dhowaan ay ka baxeen ciidamada amisom zakariya maxamuud ayaa warkan inooga soo diray magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali kheyre iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta ka qaybgalay olole nadaafadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd garoonka kubadda cagta ee muqdisho kaas oo ay ka baxeen toddobaadkan gudihiisa ciidamada amisom ee nabad ilaalinta u jooga dalka kumanaan qof ayaa ka qayb gashay oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka banaadir mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay nadaafadda wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda soomaaliya marwa khadiije ayaa ka hadashay muhiimadda u leeyahay garoonkan dhallinyarada soomaaliyeed khamiis kasta bisha khamiista ugu dambaysa ballantii ahayd nadaafadda in garoonka stadi muqdisho oo dadka soomaaliyeed gaar ahaan dhallinyarada iyo bacda isboortigaba ay aada ugu taamayeen
in ciidamada AMISOM ee nabadilaalinta u joogay dalka Soomaaliya oo 8 sano garoonkan gudihiisa ku jiray sidii looga raari lahaa, dibna loogu cusboonaysiin lahaa, dib u dhis loogu samayn lahaa, waa ballanqaadyadaadii xukuumadda nabadii nolol. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey. Maalin maalmaha ka mid a markay wasiiraddu uga casuuntay kubad la daawanayo, garoon ka mid a garoomada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la'a yihiin carruurtoodu meel ay dhalinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi Soomaa waa in garoonkii laga soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa Soomaanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiini gacantiina lagu soo celiyey Soomaaha qayb ka mid a dowladnimada. Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiina uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiina aad hor istaagtaan? Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan, qof idiin dhisaysa ma leh idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay garowe inaan ansixinay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeen. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu dalka dib ugu laabtay magaalada Muqdisho maanta, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicadiis Ibraahin Okey ayaa warkani inoogu diyaariyay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa ku dhawaaqay in uu dhegaysan doono shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna shaaciyey in uu safaro ku tegi doono gobollada dalka Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in uu la socdo xaaladda dalka uu marayo, wax badanna uu ka oran doono marka uu saldhigto. Waa ku faraxsanahay inaan 18 bilood kadib aan ku soo noqday magaalada Muqdisho. Waxaan u imiday dalkii in aan xogogaal noqdo amuuraha iyo xaaladda dadka iyo dalka waxa ay ku sugan yihiin. Magaalada Muqdisho kaliya ma aha, waxaan tegi doonaa gobollada haddii alla yiraahdo. Safarkaygu wuxuu u badan yahay xogogaalnimo, waraysi, dadka inaan maxaanku yidhaahdaa kala war qaadno. Markaan intaas aan sameyno kadib ayaa wixii tala ah iyo ra'yi ah siyaasadeed aan ka hadli doono haddii alla yiraahdo. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan ogaado xaaladda dalka maanta uu ku sugan yahay, maadaama aan muddo ka maqnaa. Markii uu ka soo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa soo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, odayaal, haween, dhalinyaro iyo qaybaha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gelbiyey guriga uu ka degan yahay caasimadda, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin kale. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, kuna hadlayay magaca wasiirada soo dhaweeyey madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Abshir Bukhaari, ayaa si wada jir ah u soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxamatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn u ah anoo ku hadlaya magaca saaxiibaday inaan caasimadda dalka magaalada Muqdisho ku soo dhaweyno madaxweynaheennii hore mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan rabno runtii inaan wixii tala iyo tusaale ah yadootanimo ah aan ugu soo noqnoono oo la sheekaysano aan isugu badanay inshaalla maalmaha inta magaalada joogo. Waxaan filayaa muddo dheer halkan oo aad ka maqneed. Maantay waxaa farxad iyo reyrayn oo ah inaan halkan kugu soo dhaweyno, adiga oo aan marti ku ahayn oo jooga gurigaagii, adiga oo dadkaagii iyo dalkaagii u yimid.
كمال غوتالي او كوهاد لأي مقع حزبية دا معارضكا ايا شاقي ان دولد يا حاسا شيخ كدب آنا لسامينين هنان لغو خورمارين ايو حزبية دا ايو دموقرادية دا قضبكا كالي مدحويني انتي آد مغنيت دالكا كم مغنيت انناغو احزاب تا ادان واربحين يرخسينو sharciyi xisbiga siyaasadda ee 6dii bishii 6aad 2017kii baarlamaanka uu ansixiyay adigana xaflad weyn oo xisbiyadu oran ay ka qayb galeen aad September 2017kii aad noogu saxiixday maalintaas wixii ka dambeeyay waxba nooma soo siyaadin anagu xisbiyada ah baad xisbiyada waa ku tabnay waxaan rabnaa inaad meeshii oo kale halka hadda wixii ka dambeeyay masiiradii dimuqraadiga ahayd oo anaga dalka aan hormuudka ka nahay inaad naga qayb gasho maadaama aad soo laabatay maantay Salaadiin odayaal iyo ugaasiyada Soomaaliyeed ayaa dhankooda Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu ahaa hoggaamiye u adkaystay dhaleysha iyo baraha bulshada qoraalada la soo dhigo min bidaaya aadan Cabdulla Cusmaan laga soo bilaabo taariikhdii intaan akhriyay intaan goobjooga soo ahaa waxa tahay ninka qaatay bilada samirka iyo adkaysiga dacaayadaha ninkii qaatay baa tahay oo koobay ninka soo Soomaaliya wax laga sheego wuu iscunaa ciddiisa kula dirirta asagaa balaayo kuu soo dira xagga hoose laga maroojiya laakiin adigu samir badan baad samayn jirtay adigoo laga yaabo inay naftu kaa baxaysaad qosli jirtay hadal haynta magaalada Muqdisho iyo warar kale oo ay bulshada isla dhaxmarayaan ayaa tilmaamaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dalka dib ugu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo horseed u noqon doono isbeddelo iyo urur ahzaab oo lagaga dhawaaqo dhawaan magaalada Muqdisho Abdasiis Ibrahim Abdokay TV Universal magaalada Muqdisho ganacsada Soomaaliyeed oo goob ganacsi ku lahaa deegaanka Soweto ee dalka Koonfur Afrika ayaa boob lagu la kacay ganacsigooda waxana halkaasii ka dhashay qasaare nafeed iyo mid hantiyeed dukaamada la boobay ee ku dhex yaalla xaafadda Soweto ayaa waxaa la dad shisheeya oo ka tagay dalalka Afrika waxana kamid dadka u dhashay dalalka Soomaaliya, Ethiopia, Zimbabwe iyo Pakistan boobkan ayaa xogeysa kadib markii dukaan kaliya oo ay dadka halka degan sheegeen in ninka iskale oo Soomaali ahaa uu toogtay wiil dhowr iyo toban jir ah oo saaxiibkii oo sida la sheegay damcay inuu dukaankaasi u dhacaan burcad ku hubaysan baangado aad oo aad u badan dadka deegaankana ah ayaa boob ku bilaabay dukaamo ka badan 40 dukaan halkaasina waxaa isku horimaad oo ku dhex maray burcad Koonfur Afrikaana iyo dadka iskale goobaha ganacsiga baraha bulshada ayaa waxaa la soo dhigay muuqaalo muujinaya dukaamo la boobayo iyo dadka qaar oo jirdil wadareed loo geysanayo iyadoo ay goobjoog ka yihiin booliska dalkaasi qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ugu soo gurmaday dadka dhaca loogu geystay deegaankaasi Soweto waxayna soo badbaadiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo go'doon ku ahaa dukaamadooda qalalaasahaasi shisheeye naciibka ah ee Koonfur Afrika kormamar ayuu qaraxaa waxaana sii horaya shaqal aanta ba'an iyo saboolnimada haysata dadka u dhashay dalkaasi Koonfur Afrika falalka dilalka marka ay dhacaan ma jirto cid la wareysto amaba cadaaladda la horkeeno maadaama qofka si wadar ah loo dilo lana garan karaynin cidda sida tooska ah dilkaasi u geysatay madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale xaaf ayaa kulan wuxuu kula yeeshay degmada dhuusamareeb qaar ka mid a golahiisa wasiirada ee maamulkaasi maxamed cabdiweli tooxu ayaa warkan ka soo diray dhuusamareeb madaxweynaha maamulka galmudug axmed geela ducaale xaaf ayaa golaha wasiirada maamulka galmudug isugu yeeray shir wada tashi looga tashanayay aayaha maamulka galmudug qaar ka mid a golaha wasiirada galmudug iyo madaxweynaha ayaa kulankan saxaafaddu dibajooga ka ahayd yeeshay waxaana markuu soo idlaaday kadib warbaahinta kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka galmudug maxamuud aadan masagawa ogos 2018 waxaa shir wada tashiya madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug madaxweyne axmed cali geela xaaf oo isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka galmudug inta markaas ka joogtay dhuusamareeb caasimada dowlad goboleedka halkaas oo ay ka soo qayb galeen xubno badan oo golaha wasiirada ah shirkaas oo inta badan wada tashi iyo isxag wareysi ahaa wuxuu u dhacay jawi aad u heer sareeya waxaana la isku afgartay dhammaan qodobadii laga wada hadlay oo dhan
jawi wanaagsan ayaynu ku dhammaatay. Shirkaasina saas ayuu ku soo gabagaboobay. Aasaaskiisuna wuxuu ahaa xukala qaadasho iyo iswaraysi. Sidoo kale waxyaabaha qodobada laga hadlay ee isfahamka laga sameeyey waxaa ka mid ahayd qaabkii looga qaybgeli lahaa shirka Kismaayo ee muddaysan usbuuca soo socda inuu ka dhaca Kismaayo, iyo qaabkii madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay uga qaybgeli lahaayeen iyo ajendayaashii la tegi lahaayeen. Dhammaana si wanaagsan ayaa la isu gaabgartay. Waa mahadsantahay. Nafisa Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusamareeb. Dhanka kalena madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Galmudugga Maxamed Xaashi Cabdi ayaa gaaray degmada Caabudwaq ee gobolka Galgaduud, isagoona ka hadlay halka uu marayo khilaafkii u dhexeeyay mas-uuliyiinta maamul goboleedkaasi Galmudugga. Maxamed Xasan Diine ayaa warkan wuxuu inooga soo diray Caabudwaq. waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee degmada Caabudwaq si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo muddooyinka ugu dambeeyay safar u maqnaa magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya. qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka degmada Caabudwaq iyo dadweyne fara badan ayaa kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug marka uu kasoo dayay garoonka Caabudwaq, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanayay soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, islamarkaana sanaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska dowladda federaalka Soomaaliya. soo dhaweyn iyo sanaan kadib ayaa howlka nasashada ee garoonka degmada Caabudwaq waxaa halkaas khudbada kasoo jeediyey qaar ka mid ah dadkii soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo maamulka degmada Caabudwaq. waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ka kooban ururada bulshada deegaanka Caabudwaq, qaybahooda kala duwan, culimaadiinka iyo odayaasha, urur weynaha haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala gedisan, inaannu kugu soo dhaweyno garoonka degmada Caabudwaq. mudana madaxweyne soo dhawow, midowgii Galmudug ood madaxweynaha u ahayd, annagoo aragnay in wax badan iska mataqaanaasi yihiin, laakiin ka hor dhici mayna warbixinta adigaan kaa rabnaa. Maxamed Xaashi Arabay waa muxubba naga haysa, waxaan u soo dhaweynay. wuxuu ahaa ninkii keenay isteed, waxa la dhaho aamusha, horta ninkii keenay wuu ahaa fikirka la dhaho isteed Somali Central Isteed, magaceeda ninkii keenay wuu ahaa, ninkii soo alifay wuu ahaa, ninkii laga bartay wuu ahaa. baa salaam, waxaan halkan si kaliya laab uga soo dhaweynaynaa wafdiga hogaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo runtii farxad weyn noo ah saaka inuu deegaankiisa kusoo laabto isagoo masiirkii ummaddiisa iyo deegaankiisa iyo dalkiisaba ka shaqaynaya horumarkooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen. waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Maxamed Xaashi Carabay iyo wafdi uu hogaaminayo oo nooga yimid Muqdisho. waa soo dhaweynaynaa annagayna siyaaranayaan, waxqabadka iyagay u socdaan, waanada iyagay u socdaan, waa dadkoodii, waa dalkoodii, annagana waa madaxdayadii, wasiiraa la socda, xildhibaanaha madaxweynaha la socda. madaxweyne iyo adiga wafdigaad hogaaminaysa kusoo dhawow magaala madaxda waqooyi ee Galgaduud oo gacan furan iyo qalbi diiran lagugu soo dhaweeyey, waxaana laga rajaynayaa horumar iyo midnimo haddii Ilaahay raalli ka. ugu dambeyntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey Maxamed Xaashi Cabdi Carabay, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, oo isagu dhankiisa ka warbixiyey howlihii shaqo iyo safarka ugu maqnaa Muqdisho, iyo sidoo kale wadahadaladii u dhexeeyey maamul goboleedka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya ay waday, iyo sidoo kale waxyaabihii u qabsoomay. sida aad la socotaan muddo hadda laga joogo sagaal bilood ka hor waxay ahayd markii annaga iyo culimmada ahli sunna aan midownay, oo runtii arrintaa la filayay inay si fiican u dhammaystiranto oo maaragtay meel fiican ay gaarto, laakiin arrintii habkii loo fulinayay heshiiska, habkii loo galayay ayaa wax badan oo madmadow ka yimaadeen. taasna waxay keentay madaxdii Galmudug inay maaragtay ayaga shaqsiyan ay ku kala aragti duwanaadaan sida heshiiskaas maaragtay loo fulinayo. arrinta ayada oo khilaafaadka ay ka jireen waxaa mahad iska leh dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Qeyre oo arrintan kusoo baxay, oo khilaafkii u dhexeeyey runtii madaxda Galmudug meel fiican uga soo baxay. haddana maaragtay runtii wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican in la dhameeyo arrintaas. waxba inta badan qodobadii iyo wixii la isku hayay waa la isku afgartay, heshiis fiicanna waa laga gaaray, waxaa dhiman wax yar. waxaana rajaynaynaa insha allah wiiga soo socda ugu badnaa ilaa 5 maalina soo socoto ayadana in laga heshiin doono. Maxamed Xasan Diine, telefishka caalamiga ah Universal, Caabudwaq. gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Ceyrigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay ka hadleen
arrimaha dhanka nabadgelyada ee gobolkaasi iyagoona amar ku siiyay ciidamada nabadgelyada inay wax ka qabtaan kuwa doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka gobolkaasi. Yoonas Sheekh Axmed ayaa warkan ka soo diray Ceyrigaabo. Barasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceyrigaabo iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sanaag oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay gudaha magaalada Ceyrigaabo ayaa si adag uga hadlay arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Waxaanay digniin culus u direen cid kasta oo isku dayda inay wiiqdo xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Sanaag kadib markii dhowaanahan gobolka Sanaag laga dhacay laba gaari oo dowladdu leedahay islamarkaana lala aaday dhinaca iyo Puntland. Waxaan ugu horeyn ba halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Waxaa waaj si go-aan guud looga qaatay kuwa horena lagu baxsan maayo, kuwa dambena lagu baxsan maayo. Cid kasta oo hanti ummadeedood adeega bulshada u haysay halkaa ka kaxaysatay iyaguna waa dembiilayaal mar kasta, mar dambe iyo mar hore iyo markii la qabto. Cid kastoo qaraabe iyo ehel u ah oo arrintan wax ka qaban weydayna ku baxsan mayso iyagaa loo qabanaya, iyagaana hantidii dowladda laga qaaday. Waxaanu mar la koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ka codsanaynaa shacabka, nabaddu waa aasaaska nolosheenna weyn. In laysgarab taago ciidamada amniga iyo nabadgelyada gacan la siiyo, cid kasta oo isku dayda inay shaqaaqo iyo khalkhal geliso nabadgelyada gobolka ama degmadana, tallaabo ciidamadu waxay u diyaarisay inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Ceyrigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Shacabka reer Ceyrigaabo ama reer Sanaag, waxaan leenahay danti waxay noogu jirtaa nabadgelyo. Shaqaaqooyinka jira ee ka mid yihiin baabuurta lala cararayo, ciidamada kaxaysanaya, cid baa dhalay, cidii dhashay haddii la waayo waa ay gaari kaxaystaan ama shacabi leeyahay ama dowladdu leedahay. Cidda loo khaadibaya oo laga doolaya waa ciddii u dhoweyd, waa waalidiintii, waa eerkiisii, waa ciddii husaysay. Haddii kuwa hore lagu nabadgaray, kuwa dambe lagu nabadgeli maayo. Guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caali Timbaro oo dhankiisa halkaasi ka hadlaya ciidamada ammaanka faray inay tallaabo adag ka qaadaan cid kasta oo nabadgelyada gobolka Sanaag wax u dhimaysaa. Nabadgelyada waxaa ka mas-uula xukuumadda. Ninkiisna waa laga baryayaayo been baad naftaada u sheegto. Hadda wixii ka bilaabnay, ciidamadu waxay ku amran yihiin qofka fal dembiyeed nabadgelyada waxyeelaya ku kaca, waxay ku amran yihiin inay aragti ku joogtaan. Hadhow ha soo cabalino sidan maanaan moodayn iyo xaal waabahay ugu iska socdayo. Ciddii dhuubasho wax ku samaysay ku nabad gashana in ciddaa saamaayirku sheegay ciddii u xigta aabihii, walaalkii, adeerkii, caaqilkiisii, ficiiskiisii intii caayiradooda inay ka go-an tahay unbaanu sheegaynaa. Qofka nabadgelyo doonka ah iyaka shaqaaqo doonku noo sinaan maayaan noo kala baxa annagii dambiilayaasha. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a boqorada cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Sanaag. Waxaanay halkaasi ka cadeeyeen inay dhankooda diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada ee gobolka Sanaag. Wa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceyrigaabo. Guddiyada dib u eegista dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya ayaa xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya u soo bandhigay ashantii cutub ee ugu dambeysay ee wax ka bedelka lagu sameeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho. Guddiyada dib u eegista dastuurka qabyada ah ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu soo bandhigeen shantii cutub ugu horreysay oo ay soo diyaariyeen guddiyadaasi. Muddada uu soconayay kulankan waxaa lagu soo bandhigay qaabka loo maray dib u eegista shantaasi cutub. Waxaa wax laga bedelay ama lasoo kordhiyey wixii wadaxaajood ahaa ee laga galay inta qodobo farsamo ahaan laga hagaajiyey dastuurka dalka Soomaaliya. Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar oo ka mid a xubnaha guddiyada dib u eegista dastuurka dalka ayaa marka hore sharaxaad kooban ka bixiyey muddada ay ku qaadatay hawshan iyo qaabka ay u mareen. Waxaan rabaa marka habraaci loo maray dastuurka inaan todoba qodobo aan kusoo koobnay. Baan ugu soo koobaa waxa weeyaan qodobka koowaad, meeshan hadda marayno iyo meeshii aan taagnayn waxaa lasoo maray doorashada xubnaha guddiga la socodka. Waata hadda sheegay waa la doortay magacaabida iyo ansixinta xubnaha guddiga madaxa bannaan iyadana horeda loo sameeyey
talaabada saddexaad oo maxay magacaabida ergada dowlad goboleedyada ku biiriya labada guddi guddiga la socodka ee xubnihii kusoo biiri lahaa dowlad goboleedyada waa nagu soo biireen oo maanta halkaan bay fadhiyaan intooda badan laakiin guddigii madaxa bannaanaa xubnihiisi weli waxay yaalaan caqabadihii ku jira waa arki doonaa weli waxay horyaalaan golaha wasiirada oo waxaan rajaynaa gudoonka gudoomiyaha golaha shacabka inuu arrintaas waxqabadka iyo suu dardargelinaha la galo talaabada afraad oo maxay guddiga la socodku wuxuu u xilsaaray guddiga madaxa bannaan ee maxkamadanka dastuurka waa arrinta hadda ay ka hadashay muumino waxaan u xilsaarnay oo waraan u dirnay waa arki doonaa haddii la hedno waxbaa laga qabtay shanta cutub ugu horreysay arrinteeda talaabada waa la qaaday qodobka shanaad oo maxay waa guddigu wuxuu sidoo kale u xilsaaray wasaaradda arrimaha dastuurka waxay u baahan walaxaajood siyaasadeed ee ku jira shanta cutub ugu horreysa oo laba qodob ah waa loo diray iyadana qaar ka mid ah xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa su'aalo ku saabsan soo bandhigidda iyo wax ka beddelka shanta cutub ee dastuurka dalka weydiiyey xubnaha guddiyada dastuurka iyadoo xubnaha guddigaasi ay ka jawaab celinayeen su'aalahan la weydiinayey guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa ugu dambayntii kulankan soo xiray guddi madax bannaan oo dastuurka loo xil saaray annaga keliya ma lihin ee dowladaha oo dhan way leeyihiin waa guddi aada u xoog badan oo looga dambeeyo samaynta dastuurka guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamanka runtii aad baan u ammaanaya ayagana mar walba noo soo gudbiya warbixin runtii warbixinta maanta sida wadajirka aada usoo gudbiseen oo aan halkan ku dhagaysannay oo warbixin baarlamanka khaasatan golaha shacabka ay ku qanacsan yihiin wixii dhammaystirana idinkaa laidinka sugaya oo shantan cutuba maanta aada soo gudbiseen waxaan aaminsanahay shucuurta idinka muuqata waxaa waaye shucuur dhammaystiri lahayd dastuurkan meeshii loogu talagalay gaarsiin lahayd cumar maxamed somane universal t v muqdisho ururka haweenka soomaaliyeed ayaa shir ay ku yeesheen magaalada muqdisho waxay xilkaqaadis ay ku sameeyeen guddoomiyii hore ee ururka haweenka qaranka soomaaliyeed warkaasna magaalada muqdisho waxaa ka soo diray maxamed cabdinaasir ayaanle kulankan oy maanta iskugu yimaadeen magaalada muqdisho xubnaha kala duwana ururka haweenka qaranka soomaaliyeed waxay kaga hadleen isbeddel ay doonayaan in lagu sameeyo ururka haweenka dadkii kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyii hore ururka haweenka qaranka soomaaliyeed caasho cumar geesdiin iyo xogeyihii maaliyadda marin cali abdidoon marin minishiibiyo maanta waxaan go'aansanay inaan xilkii iyo kalsoonidii aan u dhiibanay guddoomiyaha haweenka qaranka soomaaliyeed oo laba sano ku darsatay inaan ka qaadno maanta wixii ka dambeeyana maamoor in mas-uuliyaddaaseeti ay noo qaado guddi haweena oo 21 qofa oo aan dooranay in ay xilka guddigaas oo ah guddi ka shaqayn doono doorasho xalaala oo ma aragtaa haweenka soomaaliyeed meel walbay joogaan oo danayhaya waddankooda inay wax u qabtaan sanduuq dhigtaan ku ritaan ma isku raacnay batoora xilkaadi waa dhammaaday waa dhammaaday waa dhammaaday waxaan usoo istaagaynaa doorasho gabar kastoo soomaaliyeed maamul goboleedyada waxaan ogeysiinaynaa shanta maamul goboleed iyo maamulka gobolka baaraadig waxaan u sheegaynaa batuura inayna gabdhaha soomaaliyeed maanta wixii ka dambeeya aynan mas-uul ka ahayn oo aynan hogaaminaynin waxaan rabnaa doorasho xor ah wasaaradda haweenka inay cadaalad ka noqoto ay doorashada halkaas hubiso annagana waxaan rabnaa guddi oo ah 21 qof ka bilaabata sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa dahabo sheekh maxamuud iyo maryan maxamed jimcaale waxay sheegeen inay doonayaan haweenka soomaaliyeed in mar kale dib loo soo doorto guddoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ururka haweenka xilkiisa laysku dhejinaayo ama xil laguu dhiiba laysku dhejinaayo mas-uuliyiinteenni madaxdeenni ayaa hore u joogi lahayd nin walba markii wakhtigiisu dhammaado ayuu ka huleelaa isagoo sharfanna uu xilka iska dhiibaa haddaba maanta waxaan halkaan u taagannahay in aan xilka qaadis ku samayno
gudoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed hadday walaashay isa soo sharaxdo oo ay xilka ku guuleysato waa la shaqeynaynaa. Hadday ku guuleysato waa la shaqeynaynaa. Maanta waxaa halkan lagu doortay 21 xubnood oo loogu talagalay in ay sii wadaan, ay noo soo diyaariyaan doorashooyin cad oo xurra iyo xalaal ah. Waan ka warsanaynaa insha allah gabdhahaasna waxaan leenahay xilka maanta idiin dhiibteen gabdhaha Soomaaliyeed, ilaahay ha idiin fududeeyo. محمد عبد الناصر ريان له يونيفرسال تي في مقدشو تو براي سو قبا قابسي هي اد تاج فاونديشن او سوونيا مده 3 مالمود اون لوغنا هادليي تعديده لو غيستو دو ماركا ايا وها او كوسو غبا غبوباي مغالدا دو سمريبا نفيس حرس محمود ايا وركان كاسو درتاي دو سمريبا. Tababarkan soconaya muddo 3 maalin ah oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Tag Foundation oo kaashanaysa UNDP ayaa looga dooday sidii qodobada dastuur ah looga soo saari lahaa tacdiyada ku dhaca haweenka si loogu daro dastuurka dib u eegistiisa socota ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa soo saaray qodobo ay doonayeen in sharci laga dhigo. Guurka oo lagu qasbo hablaha yaryarka ma gabdhaha dhammaanta bal iyagoon gaarin macnaha xilliga guurka macnaha in la joojiyo oo qodob sharci ah asagana laga dhigo. Midka saddexaadna wuxuu ahay, qodobka saddexaadna wuxuu ahay hooyada oon helinin ama haweenka iyagoo aan helinin waxyaabihi xuquuqd u lahaayeen dhanka macnaha ay raggooda aysan ka helinin xuquuqdii ay ku lahaayeen. Xuquuqdaas oo ah macnaha dhankii nafaqadeeda, ayada nafaqadeeda, balaas ilmaha nafaqadeeda, hooyadu inta badan waxay isku daysaa in ilmihiina dhasha haddana ay biilkii raadiso. Marka taasna waxaan doonaynaa iyadana in laga dhigo qodob sharci ah. Dumarku waa inay usoo tartamaan siyaasadda oo aan lagu tukoorin. Nambar 1. Nambar 2 waxaan dhahnay waa in ay bartaan kulliyadda siyaasadda ama kulliyadaha siyaasadda si ay ugu dhiiradaan dhanka. Nambar 3 waxaan dhahnay waa in aysan u kala eexan odayaal dhaqameedku gabdhaha iyo wiilasha ama ragga iyo dumarka. Xildhibaan Safi oo ka tirsan baarlamaanka maamulka galmudug oo ka qaybgalaysay dood ay taag u qabatay ururada bulshada rayidka, culimaadiinka dhalinyarada iyo dumarka siyaasadda ku jira ayaa sheegtay in dumarka xuquuq badan ay ka maqan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed tacdiyo badan ay siyaasadda ku qabaan. Waa lagu takooraa, waxaa la yiraahdaa kama qayb geli kartid gabaraad tahay. Hadda annaga as ee ka galmudug ahaan 211 xildhibaan aan nahay. Haddana 211 xildhibaan 16 gabdhood ku jirto. Taas xoogaa waxaan leenahay waxba idinka dhiman. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa sheegay inay muhiim tahay in haweenka dastuurku wax cad uu siiyo. Waxaan aad u boorineynaa gabdhuhu inay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Cid walba ee bulshada ka miduhuna sidoo kale ay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Shareecadeenna Islaamka waxay si siman u ilaalinaysaa xuquuqda qof kasta, xaqa qof kasta uu leeyahay si dhammaystiran. Waxaa u dhowraya oo u ilaalinaya ilaahi khalqiga abuuray, qof walbana xaqiisa wuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Inaan ilaashano nalaga rabaa. Waxaan rabaa marka inaan inta hadalkayga ku soo koobo. Insha allahu siminaarkeena waa noo xiran yahay. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb. Maamulka jaamacadda Jigjiga ayaa ugu baaqay ardaydii markaasi jaamacadda ee dalka dibadda uga baxday intii rabshaduhu ay ka jireen deegaanka Soomaalida Itoobiya in markaasi degdeg ay ugu soo laabtaan deegaanka waxbarashadooda halkaas ay ka sii wataan. Warkaasna Jigjiga waxaa ka soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixeysa. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Jigjiga University ee magaalada Jigjiga oo wareysi gaarsiinaya telefishinkan caalamiga ah ee Universal ayaa ugu baaqay ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga iyo qaybaha ay ka kooban tahay ee ku sugan deegaanada Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland ee intii rabshaduhu ka jireen deegaanka Soomaalida dibadda uga baxay inay dib ugu soo laabtaan oo ay waxbarashadii sideedii u socoto, isla markaasina
ardaydu ay qaarkood u fadhiyaan imtixaanaad kale gudisana jaamacaddaas ay bixiso. Maxamuud Maxamed Cabdullaahi oo ah maareeyaha macadka daraasaadka afka Soomaaliga iyo Suugaanta iyo sidoo kale injineer Maxamed Cabdi Haaruun oo isaguna ah baradhiga jaamacadda magaalada Jigjiga sidoo kalena ah horjoogaha ardayda jaamacadda magaalada Jigjiga ayaa ugu baaqay ardayda sida joogtada u dhigan jirtay inay ku soo xaroodaan si degdeg ah ay culuumtooda u qaataan. Sidoo kale waxay sheegeen in ardaydii xilliga xagaaga wax baran jirtay iyaga ay soo dhammaatay xilliga barashada culuumtoodaasi. Maxamuud Maxamed Cabdullaahi ahna maareeyaha macadka daraasaadka Soomaaliga iyo Suugaanta ee jaamacadda Jigjiga, waxaan halkan fariin wax ku ool ah uga dirayaa dhammaan ardayda joogtada ah ee wax ka barata jaamacadda Jigjiga, kuwaas oo kala duwan dalka qaybihiisa kala duwan iyo deegaanka gobolladiisa iyo degmooyinkiisa kala duwan, in waxbarashadii ay sideedii u socoto guud ahaan deegaanka, gaar ahaanna jaamacaddu ay degan yihiin, nabad yihiin, wax dhiba oo jira ama shaqaaqa oo jira ayna jirin, laakiin ay ka taxadiraan hadallada aan sugnayn ee dadka qowleysatadahi ay suuqa gelinayaan. Deegaanku waa nabad, dalkuna waa nabad, jaamacadduna waa nabad, wax kastaana wuxuu u socdaa sidii loogu talagalay. Marka ardayda sanad taariikheedka Ethiopia sanadka 2011 waxbarashadeedii usii socotay iyo kuwa bilaabayaba, waxaan ku wargelinaynaa in jaamacaddu nabad tahay, deegaankuna nabad yahay, wax khaldanina uuna jirin. Dad aan rabin deganaanshaha iyo jiritaanka deegaanku oo qowleysatay ay khalkhal gelinayaan, dadkaasina laga taxadiro. Ardaydiina ay sanad dugsiyeedkoogii waxbarasho halkoodii kasii wataan, kuwa bilowayna ay usoo diyaar garoobaan. Waxaan ku wacyigelinayaa oo kale, nin kasta halka uu joogo nabadgelyada ha isaga taago oo ha la halgamo dadka waxbarashada ah. Waxaan gudbinayaa fariinta ah in duruustii sanad dugsiyeedka ee jaamacadda 2010 ay si fiican usoo afjarantay, qaadanayeen ardayda waqtiga xagaaga. Duruustii sanad dugsiyeedka ama duruustii sanad dugsiyeedka tirsi taariikheedka Ethiopia dalkeenan Ethiopia ee 2011 kuna ay si fiican u bilaabmayso, loona gogol xaadayo, wax dhibina una jirin. Marka sidaas ha loo ogaado, lama xidhin waxbarashadii xagaaga. Jaamacaddu siday ahayd bay u shaqeynaysaa, hadday administration tahay, hadday academic tahay, sidee waxbarashadu u socotay bay u socotaa. Waxaan ku dhahay waxbarashada sanad dugsiyeedka 2010 si toos ah hadda loo aftaray, waxaan ku dhahay imtixaanaadkii bay ardayda ku jiraan. Imtixaanaadka markii laga baxo, waxaan galeynaa in waxaan ku dhahay loo diyaar garoobo sanad dugsiyeedka 2010 hadduu ilaahayna gaarsiiyo u diyaar garowga. Maadaama aan ku jirno, waxaan rabaa marka maadaama hudumurka ardayda aan ahay hormuudka ardayda, inaan dhammaan ardayda deegaanka meel kasto ay joogaan hadday noqdaan iyo kuwa waxaan ku dhahay waxbarashada scholarshipka la siiyo ee jooga dalka Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland, aan rabaa inaan u sheego inay sii socon doonto waxbarashaduna halkii ay kasii socon doonto, iyadoo la sii xoojinayo welibana oo la isla xisaabtami doono in maanta laga bilaabo waxbarashadii. Waxaan ku dhahay aad u diyaar garoodaan, aad borsooyinkoodna xirxirataan si 2011 aad uga soo qayb gashaan, kii sanadka koowaadna uu sanadkii koowaad u diyaar garooba, kii sanadka labaad, kii sanadka saddexaad, ka afraad iyo ka shanaad. Wax waxbar jaamacaddu maynan habsaamin, waxbarashadiisa marka way dhammaatay. Waxaan rabaa marka baaqaas inaan idin diro, ka hormuud ahaan inaan idin sheego. Baaqan ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeysaba deegaanka Soomaalidu ay ka jirtay deganaansho aad u ballaarani. Najib Cabdiweli Cabdixiis, Televishinka Caalamiga Universal, magaalada Jigjiga. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa digniino u jeeday hay-adaha ka howlgala degmadaasi. Warkaasina Muqdisho waxay inooga soo diray Maxamed Cali Wahliye.
gudoomiyaha maamulka degmada xamarweyne ee gobolka banaadir cumar shariif jeeg ayaa shir jaraa'idu maanta ku qabtay xarunta maamulka degmada waxa uu kaga waramay amaro digniina oo uu soo jeediyey hay-adaha gargaarka ee ka shaqeeya gobolka banaadir gaar ahaan degmada xamarweyne aysan howl ka qaban karin gudaha degmada xamarweyne hadalkan ayaa gudoomiyaha u jeediyey kadib markii la helay warar ku saabsan in gudaha degmada xamarweyne ay yimaadeen hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka kuwaasi oo iyadoo laga warhayn in howlo ka qabtay degmada gudoomiyaha maamulka degmada xamarweyne ayaa soo hadal qaaday in iyadoon mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka gobolka banaadir iyanka degmada xamarweyne uusan ogeyn aysan hay-adaha imaan karin gudaha degmada wax shaqo ahna aysan halkaasi ka qaban karin sideedaba degmo waxaa laga xukumaa waxaa xukuma maamulka gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir wax aysan ogeynne degmo ma samayn karto oo aniga aan ugu sareeyo gudoomiyaha degmada aan ahay waxaan u sheegaa hay-adaha deeqda bixiyo degmada iska soo galaayo ayadoo aanan maamulkana ogeyn ama aan gudoomiyaha degmada ogeyn iska imaanayo kaamamka ku wareegaya ama la hayo horjoogayaal kaamamkan aan qorinaa waxaa ogaataan maanta wixii ka bilaabo inaysan hay-adaha degmada soo geli karin ayadoo aysan amar ka haysanin maamulka gobolka banaadir waa annaga inay maamulka gobolka banaadirna dhahdo hay-ad hebel ay idin soo socoto qaabila ogaada laakiin hay-ad galab 10 saac iska socoto dhuumaaleysi ku socoto corruption iska dawowareeg samaynayso waxaan u arkeenaa inay tahay hay-ada musuq maasuqiin ah hay-ad hadda waxaan arrinkaas ugu hadlaya wax kale ma aha hay-adaa imaaday degmada iska imaaday maamulkii degmada gudoomiyaha ani aan ugu sareeyay kama warqabo waxaa la yidhi gudoomiye laameedee waxay u wadatay horjooga ahaan gudoomiye laameedeed haddee noqdeen joker marna isku bedelayaan kam marna isku bedelayaan gudoomiye laameed maanta ayagana shaqadooda ku egtahay ciddii musuq maasuqa samaysay ayadaana laga rabaa hay-adda ciddii ay la macaamilootay ciddii la kulantay ciddii la dhiilgaraysay laakiin annaga amar uusan gobolka banaadir ogeyn marna ma fulin karaa anoo ugu sareeya gudoomiyaha degmada aan ahay maxamed cali waheliye universal tv magaalada muqdisho munaasabad lagu furayay sanad dugsiyeedka soo socda ee dugsiga hoose dhexe ee xaaji xuseen ayaa waxay ka dhacday xarunta dugsigaasi cali daahir boos ayaa warkan ka soo diray burco xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay loona qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee xaaji xuseen ayaa ka dhacday xarunta dugsigaasi xaafadda hodan ee magaalada burco waxaana kasoo qayb galay u qaybsanaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdheer ee dugsiyada gaarka loo leeyahay qaar ka mid a culimaaudiinka waaweyn ee gobolka togdheer waalidiin maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi iyo marti sharaf kale ugu horreyn waxaa ka hadlay munaasabadda maamulaha dugsiga xaaji xuseen sakariye sheekh yuusuf maxamuud deeriye oo si qoto dheer uga waramay qorshaha horumarineed ay ku guulaysteen iyo higsigooda mustaqbalka dhow culimaaudiin waalidiin iyo qaar ka mida macalimiinta dugsiga xaaji xuseen ayaa ka hadlay munaasabadda waxaana soo xidhay munaasabaddaasi jaamaca cabdilaahi cali oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda waxbarashada isagoo ammaanayna hanaanka waxbarasho ee dugsigaasi alxamdu lilaahi aladii jacala alcilma asaasa alfawsi waalnajaax waaltaqadumi waalsalaax goobtan barakaysan ee lagu barbaariyo oo wax lagu baro ardayda magaalada burco qaybo ka mid ah walaalayaal ujeeddada galabta xafladani waxay daaran tahay laba godob qodobka hore waxa weeye in aanu furno sannad dugsiyeedka cusub 18-2019 bulshada reer burco aanu ula wadaagno in dugsigu sannadka uu qaadanayo arday cusub oo isugu jirta galaas keeji galaas 1 iyo galaas 2 iyo galaas 3 iyo galaas 4 oo dugsi hoose ah iyo galaas 5 iyo galaas 6 iyo galaas 7 oo dugsi dhexe ah inuu dugsi u qaadanayo xafladda qaybta labaadna waxa weeye in aanu maamuusno oo aanu takriimino
وأنو جوائز سينو أرضيدي كوكولي ستي امتحانكي نهايقاها ادوكسقو قاضي أرضيدي كالمها هورقا شاي وهرتي نقلبتا أنو كما موسي دونو أرضي كوبية صدن أرضي سوكو جرتا وكالاه سقالك قراس اسكول كوكا كوبنا قراس والبا أرضيدي وانكا يطوغا يطريقا شاي iya saddex li arday ee macallimiintu ay u garteen dugsiga ugu adeebta badan waa ujeedada ugu weyn ee xafladaan u qabannay ay dugsigu wuxuu ka kooban yahay walaalayaal saddex qaybood qaybta koobaad waa qayb boarding ah oo ardaydu ay soo gasho 6 iyo barka subaxnimo isla markaasna ay ka baxdo 5 iyo barka galabnimo qaybta labaadna waa qayb galinka hore oo qura iskuulka dhigata qaybta saddexaadna waa qayb galinka dambe oo qura timaada oo iyagu quraanka iyo duruusta diiniga ah oo kaliya هذا وحو أساسنا مدو هل صنعة لكن إلهي سبحانه وتعالى وحنو غمه هاد علينينا إن دوكسقو قاري هير آدي آدو في عن معالين كوحدي ايا وطريق بحيا غير بحيا نبي صلى الله عليه وسلم وحيولي خيركم من تعلم القرآن وعلمه مركا وظيفة يا أنبياء الحيسان أن إله بينه مهد نغينا سبحانه وتعالى وكان كاي إذا ضنتوا على التحية وكلية المهاير إن وحلا براء الله بتربية تمام لك كانتي معلك كانتي والدك كانتي إن إنه مركا لصوت صاره إن المور أكسن أغنهان يتربية هامبا وخاضوها بور إن معلن كي سكول كتشوغينا معلن كي يهي ويالد كي قوري كتشوغينا معلن كي يهي شرفية ما مصبينو تايدا مانتين إن إنو كسو قيب قلو دعوة داتنو نوف صوفي ديي دوكسيغان حاج حسين دمات كي حفلة داسي وحا شهدوين لقدون سياردي دي كالما هوراكا قشي امتحان كي دوكسيغا خوصد حي حاج حسين علي داير محمد بوس تي فيق عالم غيرو فيرسل برا dadkii kasoo laabtay xariyaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen xaaladooda nololeed oo ay ka mid yihiin biyo la'aan ku haysta halka ay ku nool yihiin iyo waxbarasho la'aan. Mas'uud Cabdullaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo. Waxaa loo bixiyay xaafadaha dadkan la dejiyay New York Kismaayo. Xaafada Midnimo waxay ka mid tahay xaafadaha la dejiyay dadka barakacayaasha ah iyo kuwa dib uga soo laabtay xariyaha qaxootiga dhadhaab. Waxaa loo dhisay isbitaallo iyo iskuullo waxbarasho sidoo kale guryo ayaa la dejiyay dadkan hadda waxaa loo dhisayaa saldhig boolis oo si qurux badan loo dhisay isla markaana ka kooban qaybaha kala duwan ee saldhigyada booliska waxaa sidoo kale loo dhisay suuqyo kala duwan oo la doonayo in ay ku ganacsadaan dadka dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dhadhaab gudoomiyaha xaafadda Madiino ee dadka barakacayaasha ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in waxyaabo badan ay u baahan yihiin wuxuuna sheegay in wadooyin aysan haysanin soo gala xaafadaha la dejiyay waxaa sidoo kale uu walaac ka muujiyay isbitaalka ku yaalla xaafadan xaafadda biyo la'aan baa xad weyn baa ka jirtaa waayo xaafadda magaalada way ka go'an tahay oo magaalada ay ka baxsan tahay biyihii caafiya ma soo gaarayaano kareetayaashii waa dhib waay marka ceel biyo dhanaan ah ayaa nooga yaalla xaafadda ceelkaas waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay sidii biyo macaan looga dhig lahaa in aan farkeed la galo oo looga shaqeeyo waxaan maqalnay qaxootiga sida annagoo kale New Kismaayo Midnimo la dhaho in ay wadeen oo kale tan kale waxaan rabnaa wadooyin soo galayso ma laha wadooyinka aan lahayn waa bacaad waay gaari biyal nooma soo galo xaafadda haddii uu nin maaragtay kasoo gato nus half bris uu kasoo gato magaalada uu kasoo gato waxa weeye meel 5 kilometer jirto madax ku soo qaata waxaafadu keensada waa rabnaa isbitaal yar ka jira oo hay'adda la dhaho WRRS ay ka shaqeyso hay'addina hadda wax qandaraas ma haysato oo waa daawo ma haysana leedahay markan waxaan rabnaa maternity qol ay dhistay ayaa jira qol laba qol oo maternity loo dhisay qolkii ma shaqeeyo wuu xiran yahay isbitaalkii daawo ma laha arrintaasaan rabnaa in maaragtay wax naga laga qabto agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdiraxmaan Axmed Cabdi ayaa sheegay in dowlad goboleedka Jubbaland ay ku hawlan tahay sidii dib u dejin wanaagsan loogu samayn lahaa dadkan inay caafimaad la'aan jirto qorshahaasna waana ila soo wada insha Allah in noloshiina wax laga bedelo socdaalkan maanta aan soo aadnayna wuxuu ka mid yahay ka turjumidda ama si aan ugu kuura noloshiina iyo waxa iska bedelay iyo waxa maxaa lahay aad rabtaan inay nila qabto deegaanka oo iska danta yar
marka rimiyadiina waxa u sheegtaan insha allah inay noloshiina wax laga bedelayo waxaad ogaataan dawladdiina inay dadaal badan waddo waxaa soo socda hadda laga hadlayo waddooyin waan ka hadalnay ina isu socodkii magaalada ay idinku adag tahay oo waddooyin jirin waxaan hadda qorshaynaynaa inaan isku furno idinka iyo midnimo meeshan dhow hadda ceelaa laga qodayaa howlo badanna way soo socdaan hay-adahana hadda wixii ka bilowdo waxaan ku amraynaa mashaariicdii xagga way heleen mashaariic ku filan wixii hadda ka bilowdo in sidii loogu soo jeedsan lahaa xaafadda madiina noloshoodana wax looga bedel lahaa iyo hadday noqoto guriyeynta iyo waxbarashada insha allah inaad taageertaan dawladdiinna niyaddana aada khayr u sheegtaan insha allahu waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo bishiisa shanaad afaraad isbedelna insha allah waan idiin soo booqan doonaa maalintaan idiin imaanay maxaa waan idin iska waraysan doonaa maxaa naga dambeeye marka insha allahu sidaa ogaada mascuud cabdulaahi aadan tvga universal magaalada kismaayo mudaaharaad looga soo hor jeedo booqashada uu ra-iisul wasaaraha dalka hungary uu booqasho ku jooga dalka talyaaniga ayaa mudaaharaadkaasi waxau ka dhacay magaalada milaano ee dalkaasi talyaaniga maxamed roberto ayaa warkaasi inooga soo diray dalka talyaaniga magaalada milaano ee dalka talyaaniga ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn oo looga soo hor jeedo booqashada uu halka ku yimid ra-iisul wasaaraha dalka hungary isagoo halka kula kulmay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha gudaha dalka talyaaniga matteo salvini labadaas mas-uul ayaa waxay isku aragti yihiin arrimaha soo galatooyiga ah oo aada ay uga soo hor jeedaan banaanbaxa ayaa waxaa ka soo qayb galeen ururada bulshada ee dalka talyaaniga xisbida mucaaradka iyo dad ka socda jaliilda degan ee milaano Io dormo benissimo la notte perché so che sto combattendo i trafficanti di esseri umani che con quel traffico comprano armi e droga che non so se a lei può far piacere venga spacciata fuori dalle scuole dei suoi figli. E come li contrasti? Rimandando indietro le persone che devono arrivare in Italia le hadaba halkan waxaan kula kulnay nuurta oo ka mid ah agaasimaha ururka shukran ee ka howlgala dalka soomaaliya iyo weliba gudaha dalka talyaaniga galabtay waxaa halkan isugu yimid dad aad iyo aad u fara badan dadkaas oo ay ka mid yihiin talyaaniga dad oo qalaad oo dadka waddanka ku nool ah waxay meeshaan isugu yimaadeen inay banaanbax sameeyaan banaanbaxan maxaa loogu talagalay banaanbaxan waxaa loogu talagalay dadka oo lagu badda ku dhimanaya dadkaasoo aan la celinayo siday badda uga soo gudbi lahaayeen dadkaasoo aad iyo aad meesha isugu yimaa maxamed roberto TV-ga caalamiga universal ee magaalada milaano halkaad wulida awdaa nagala socotaana waa televishinka universal warkuna xudinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada london dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray marmarkan aan ku nasino qadarkan xayasiiska waa shirkaddii xawaaladda amaana express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaangelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan shirkadda xawaaladda amaana express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan abwaaniintii horaa tiri shirkadda amaana express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan shirkadda xawaaladda amaana express wixii faahfaahina ee amaana express shaashadda ka daawado amaana online adeegeeda waa loo haye amaana online adeegeeda waa lagu abshiraystay dhalan
ما جعشها إنها تسيفو دود أوسالن أكوب إيسو أقوان تهدى إقراد كاغا ما جعشها إنها تكود إيسو أقوان تهدى دينيغا إيهتن ماديغا برامج كان موبيل إدكيشن كو وحاوكا كوبان يهاي ديني أقوان قود إنجليش ماتيس يسيدو كلا فيسيكيس هادا بس يهدى أقوان تهدى أكوب إيسو إسكا ديوانجلي هدهيكا موبيل إدكيشن غرا حديق أفر بقول أفرقيز ليسكا كوسو بيحدونا كد دورو لمبر 3 واه موبيل إدكيشن سي دورو لمبر 1 واه إفرا ديگا سي دورو لمبر 1 واه ماري جيلي غوبتات كسوغان تاي انتا كدب جيلي مغا عاقا واحد هادا استعمالي كرتا اديگا موبيل إدكيشن بلنتي نوا كوب إياقون تادا غوب كستوت جوكتو واو kismaayo villas adoon wa barariyo maalmo yar oo barwaaqa bilicdeeda raaxada nafka bogata ahisha guriyo wada bilano paris iyo mareekan baba wax dheer boqortooyo mooye aadmi kale miyu u bareeri bilash ma aha warkaygan xeebti ballarnet iyo juba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdada jiifa maanta ba soo arag kismaayo villas dhismaha guriyahan quruxda badan ee ku muuqda waa kismaayo villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh waxaana loo diyaariyey guriyo ka kooban 3 qol 4 qol iyo kuwa 5 qolala waliba naqshadoodu aad u sareeyso kismaayo villas waa deegaan ciidiisiyo cimiladiisu wacan tahay lana sugay amaankiisa oo albaab qoran laga soo galo waxaana lagaga dhexdhisay masaajid supermarket goob caruurta lagu ciyaarsiiyo iyo adeegyo kale oo badan shirkadda ka ah express baa idinkaga dhisaysa kismaayo villas magaalada kismaayo haddaba wixii tafaasiil leer yaa kala xiriir hadba xafiiska kah express ee kugu dhow ama ba cinwaanada shaashadda kaaga muuqda kismaayo villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga taj waxa la aasaasay sanadkii 2014kii waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibadiisa xawaaladda taj waxay isticmaashaa technology-ki ugu dambeeyay ee caalamka laga isticmaalo electronic money iyada oo meesha ka saartay dibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha iyada oo lacagta kugu soo diraysa mobile-kaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga hadii aan nahay ganacsi Soomaaliyeed gaar ahaan midna supermarket shirkadda Taj waxay noo fududeysay inaan lacagaha mobile-keena ka diran karno nagula soo diri karo anaga oo joogna goobteena shaqada ama guriga Masha Allah biilkaygu waa heer Taj way ku mahadsantahay adeegan sidoo kale xawaaladda taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo masiibooyinka iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan free commission wixii faahfaahintaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan adeega casriga EVC Plus ku keyso ku shubay airtime oo ku adeeg haqabtirka baahida iyo horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada sare geysay EVC Plus service adeega casriga EVC Plus dalka hooyo dhamaan qof kasta ahanayo loo riyaaq EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaad iyo saaxiibada halkastaaba ha joogin dal iyo dibad wehel weeye hormuud har iyo habeen har iyo habeen ku adeego ku bixi biilka taleefoonka biyaha korontada waxbarashada iyo kiro dhan EVC Plus EVC Plus service ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego markasta EVC Plus service EVC Plus ku xira Salaam Bank adoo joogo halkaaga
ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto EFC Plus Service oo isticmaal hanaanka baalki payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer hadaba kali xiriir 1 eber 1 ama 1 afar 1 hormo. Ra'iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May oo booqasho ku maraysa qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika haatana ku sugan dalka Kenya ayaa waxay halkaas kula kulantay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta iyagoona gaaray heshiis gaar ah. Warkaasna waxay noo soo diray Cabdi Wali Tawakkal. Ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa soo gaaray magaalada caasimadda Nairobi markii ugu horeysay iyadoo safarkan uu qayb ka yahay booqasho ay ku kala bixinaysay dalal ku yaala qaaradda Afrika. Safarka Theresa May ra'iisul wasaaraha UK ku soo gaartay magaalada Nairobi waxa qayb ka ah ganacsato doonaya inay saxiixaan heshiisyo ganacsi oo la filayay inay wada gaaraan labada dhinac. Muddada ay booqashada ku joogtay dalka Kenya waxana soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha iyo wafdigeeda madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadiisa. Intaas kadib kulan madaxtooyada Kenya ay ku wada qaateen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ra'iisul wasaaraha UK Theresa May ayaa waxay kaga wada hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo arrimaha la dagaalanka argagixisada. Welcome to State House. I'd just like to begin by first and foremost extending a very warm welcome to the Right Honourable Prime Minister Theresa May. Marka hore ku soo dhawow Kenya, waan kaaga mahadcelinayaa sidaad u aqbashay codsigeena ahaa inaad soo booqato Kenya. Tan iyo Kenya markii uu soo booqday wasiirka arrimaha dibadda, waxaan gaarnay horumar ballaaran. Dowladda Ingiriiska waxaa naga dhexeeyay xiriir aad u qoto dheer, haddii uu noqon lahaa dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo xiriirka caalamiga ah. Waan sii xoojinaynaa xiriirka ka dhexeeya dowladaha Ingiriiska iyo Kenya. Waxaa naga wada dhexeeyay hal xiriir ganacsi wada jir ah, hal cadow oo argagixiso ah ayaa naga wada dhexeeya. Waxaana maanta kulan qaadanay wafdiga ra'iisul wasaaraha dalka UK. And as for our common enemies such as terrorism, we need to fight them together. As government, we have held meetings with the Prime Minister and her delegation. Thank you, Mr. President, for hosting me today and for your very warm welcome to Nairobi, and I'm delighted to be paying my first visit to Kenya, indeed the first by a British Prime Minister for 30 years. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsantahay booqashadii aad igu sameysay Nairobi oo inoogu dambeysay 1988. Sidaan la socono, kumanaan reer UK ah ayaa sanad walba dalxiis u yimaada Kenya si ay u arkaan bilicda iyo goobaha taariikhda ah ee Kenya. Kenyana waxay soo dhaweyn wanaagsan u sameysaa dadka Britishka maadaama ay kala dhexeyso taariikh aad u qoto dheer. Dowladda UK waxay sii wadaysaa taageerada ay u sameysay ciidamada Kenya ee dagaalada kula jira argagixisada ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale taageero dhaqaale u fidinaysaa ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalka Soomaaliya. The UK continues to support the commitment of the brave Kenyan soldiers fighting in Somalia against Al-Shabaab, and I will announce a new package of funding to support the African Union mission in Somalia. Ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriiska Theresa May ayaa la qorsheynayaa muddada ay joogto inay booqasho ay ku tagto meelo uu ka mid yahay iskuul lagu barto dhaqaalaha ganacsiga saldhigga ciidamada dowladda Ingiriiska ay ku leeyihiin Kenya, iyadoo muddo 3 cisho booqashadan ay ku joogi doonto dalka Kenya. Cabdi Wali Xuseen Tawakkal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi. Madaxa xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay ee xilkiisu ka sii dhamaanayo ayaa sheegay inay ahayd in ay iscasirjo hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi sababtuna ay tahay dhibaatadii uu militarigu sanadkii hore u geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingyaha ee dalkaasi ku noolaa. The fact-finding mission has concluded on reasonable grounds that the patterns of gross human rights violations and serious violations of international humanitarian law that it has found amount to the gravest crimes under international law. These have principally been committed by the military, the Tatmadaw. The mission has concluded that criminal investigation and prosecution is warranted,
focusing on the top Tatmadaw generals in relation to the three categories of crimes under international law: genocide, crimes against humanity, and war crimes. سيد الرعد الحسين يا شيخي انا يكاها بوند انا يا حبسي سجسي جرتو هالكا اي كان سيحل لهيد حكم كمليتري ادل كاسم يمارا وانت اسو كدراي ان اسكو دايجي اي هوين ادا سي كودا معدا ان عيزة مديز او قيل بحيسو اي اهايان وح ادلو قاقو موضو او سان سوكي اي هوري او قولي ستو بلد النبض اي نوبل بيس كالو يقانو هذا كيسا يا يوميس كدي مركي وربيحان اي قرامدا ميدوبي سو سارتا اي شاكتا اينا يتهاي انو محكمة لسوتا اقوى مسؤولين تي ملتاري غما يمار ما داما اي معقول تهاي انا يجيستين حسوقا انديو دا حيسا كون يساقال بغول سيديتان يساقال كي الى اللبادة كون يتوبانكي اي يسون كي او صدباتان يسيد عجير اه وعي حبسي قرو كو اهاي دال كاسي كون يساقال بغول سيديتان يساقال كي اللبادة كون يتوبانكي misa suuki oo 37 jir ah waxay xabsi guri ku jirtay muddo 16 sano ah haweenidan ayaa sanadkii 1999 ku guuleysatay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobelka iyadoo oo gudigu sheegay in aan laga xayuubin karin abaalmarintaasi haweenidan oo dunida caanka ah ayaa lagu haystaa waxa ay ugu hadlo weysay dhibaatooyinka loo geysay dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay ee Rohingya iyadoo xitaa beenisay wararka ku saabsan xasuuqa loo geysanayo dadkaasi Rohingya. Erageyga gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan dalkaasi Suuriya ayaa waxa uu ka degay in dagaal ka dhaca gobolka Idlib ay haystaan mucaaradka ana gobolka ugu dambeeyay in markaasi shacabka ku dhaqan halkaasi ay markaasi gaari doonaan dhibaato xoog leh oo ka aadan xagga xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale dhibaatooyin xagga macluusha ah. Warkaasna waxa inoo diyaariyay Cagmadhige. Jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa digniintan cusub oo ay ka soo jeedisay arrinka ku saabsan gobolka Idlib ee dalka Suuriya waxay tahay mid loo arkay inay khatarteed leedahay haddii ciidamadii waddanka Suuriya iyo Raashiyaanka oo markaa iyagu taageeray isu diyaarinayeen weerar culus inay ka qaadaan oo ay ka geystaan goobo gobolkaasi ku yaala. Arrintaasi waxay noqotay mid culays weyn ku ah dadka reer Suuriya oo ilaa sanooyin aad u fara badanba dhibaatooyin xoog leh ku qabay colaadda dalkooda aafaysay tan iyo 2011-kii. Jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ergeyga ugu qaabilsan dalka Suuriya Dimastura ayaa waxa uu ka digay arrinkan isagoo sheegay in dhibta ugu weyn ay gaarayso dadka rayidka iyagoo aan dagaalna ku jirin waxna aan galabsanin. Gobolka Idlib weerarka ay dowladdu ku qaadaysa waxa uu u muuqdaa mid ay doonayso inay guud ahaanba ku wada qabsato waddanka Suuriya kadib markii inta badan ay ka itaal horaatay mucaaradkii kala duwanaa oo ay meelo badan ka xoreysatay haddii ay tahay dowladda Suuriya oo taageero ka helaysa ciidamada dalka Raashiya. Wararka kale ee ka imanaya dhinaca magaalada Moscow waxa ay sheegayaan in kulan uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Raashiya Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suuriya Waliid Mucallim oo ayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan weerarkan la qorsheynayo oo ah midka Suuriya lagu taageerayo oo ay mucaaradka kala soo horjeedo. Gobolka Idlib waxaa ku dhaqan dad aan ka yareyn ilaa 3 milyan kuwaasi oo loo arko in dhibaato xoog leh ay soo gaari karto. Dhinaca kale warar hoose ayaa sheegaya in nimankan dagaalyahanka ah ee Maraykanka iyo xulafadiisu ay u arkaan inay yihiin niman argagixisa ee lagu magacaabo Al-Nusra iyagana ilaa 10,000 rag ka badan oo dagaalyahani ay gobolka ka joogaan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in ay jiraan in mucaaradku uu gabood ka dhiganayo dadka rayidka ah taasina ay tahay dhibaato xoog leh oo dadka rayidka ah dheeraad u ah. Wararka ka imanaya dhinaca jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa iyo warar kaleba waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradku labadaba ay awood u leeyihiin inay isticmaalaan sunta khatarta ah ee markaasi kiimikada ah ee iyadoo dadka dhibaataysa horena dhowr jeer loo adeegsaday gobollo ka mid a dalka Suuriya colaadda ka socotay walow labada dhinacba ay eedaha loo soo jeediyay iska fogeeyeen. Arrintan iyada waxay tahay mid culays xoog la keeni doonta haddii aan wax laga qaban. Jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa ergegeeda ayaa loo soo bandhigay inuu tago gobolka Idlib si uu arko xaaladdu sida ay tahay iyadoo ujeedka ugu weyne loogu baaqayaa uu yahay in dadka rayidka ah laga raro goobaha colaaddu ay ka jirto ama la isku fara saarayo. Laakiin lama hubo in fursad ay heli doonaan dadka rayidka ah in goobahaas laga daadgureeyo ka hor inta aan dagaalku dhex marin ciidamada dalka Suuriya oo taageero ka haysta kuwa Raashiya iyo nimankan mucaaradka ee iyagu gobolka Idlib ku haray ee fadhiya.
dhinaca kale raashiya waxay isu diyaarinaysaa weeraro culus oo ay kor u qaadayso iyadoo ciidamadeeda dhinaca baddu ay fadhiyaan badda mediteraneanka oo taa macnaheedu uu noqonayo diyaaradahooda laftoodu inay noqonayaan kuwa halkaa ka soo kicitami kara oo weerar xoog le ka geysan kara guud ahaanba aagaga ay markaa u arkaan ragga ka soo horjeeda dowladda suuriya inay markaa fadhiyaan marka la isku soo duubo arrinta dalka suuriya khatarteeda ayay leedahay laakiin lama saadaalin karo in hubka kiimikada la isticmaali doonayo in kale iyo xaalku sida uu noqon doono laakiin waa mid u muuqata raashiya iyo dowladda siiriya oo dhinaca inay weerar xoog leh la damacsan yihiin guud ahaanba gobolka idlib intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka universal studios ku yaala magaalada london anigoo tal waayna waan idinla socodsiinayay intaan warkan warki xiga haddii allah awoodal ogolaado aan daawadal mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu